ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka galmudug ayaa xalay waxa ay howlgal qorshaysan ka fuliyeen deegaanka godya iyo oo 20 kilomitir u jirta deegaanka qaraarow ee koonfurta gobolka muduga. Howlgalkani ayaa ku soo aadaya markii ciidamada galmudug ay ka warheleen in halkaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan xubno ka tirsan al-shabaab. Saraakiisha ciidamada ee hogaaminaya howlgalka ayaa sheegay in howlgalkani lagu burburiyey gaari laga soo buuxiyo walxaha qarxa, sidoo kalena ay dileen xubno dhowra oo ka tirsanaa al-shabaab. waxaana sidoo kale saraakiisha ciidanka daraawiishta galmudug iyo kuwa deegaanka qaraarow ay xaqiijiyeen in howlgalkani uu daba socday xogo ay heleen ciidamada, isla markaana ay sii wadi doonaan. saacadihii lasoo dhaafay ayaa deegaano ka tirsan gobolka mudug waxaa si weyn looga dareemayay dhaqdhaqaaqyo ay wadaan xubno ka tirsan al-shabaab, hase yeeshee ciidamada daraawiishta galmudug ay sheegeen inay ka hortageen dhaqdhaqaaqyadaasi uuna socon doono inta laga xaqiijinayo howlgalka amni ee deegaanada galmudug, gaar ahaan deegaanada inta badan ay ku sugan yihiin al-shabaab. Maryan Cali Nuur Maariza, CBA TV, Muqdisho. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.